dalka Kenya ayaa maanta looga dhawaaqay xaalad degdeg ah. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo galabtii shir jaraa'id ku qabtay guriga Harambee House ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaalad degdeg ah oo la gelinayo guud ahaan dalka Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa hoolka soo galay iyada oo ay dad badani fadhiyaan, ma uusan ku leexanin hal qofna ma uusan salaamin. Waa markii koowaad ee madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta isaga oo aan dad gacanta soo marinin ama ku soo salaamin uu tago isbayska uu khudbadda ka jeedinayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalka Kenya uu ku sugan yahay xaalad khatar ah, taasi oo uu ku sheegay in cudurka coronavirus uu dalka ku soo batay. Qodobo dhowr ah ayuu ka hadlay madaxweyne Uhuru Kenyatta, kuwaasi oo uu sheegay in waddanka la gelinayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in guud ahaanba dalka Kenya aysan dad ajnabi ahi soo geli karin inta laga gaadhayo ilaa iyo 2 toddobaad. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in jaamacadaha, iskuullada sare, kuwa hoose iyo dhammaanba goobaha waxbarashada la fasaxayo maalinta Arbacada ee fooda ay nagu soo haysa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in gebi ahaanba la joojinayo lacagta waraaqaha ee gacanta lagu kala gudoomo. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in la isticmaali doono wixii hadda laga bilaabo lacagta taleefanka la isugu diro ee loo yaqaano imbeesada dalkani Kenya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa la yareeyo oo dadku guryaha ay joogaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in badeecada iyo bic mushtarka ama waxyaabaha becsharada ee dadku ay u baahan yihiin aan qiimaha lagu dari karin oo looga faa'iidaysan karin xaaladda dalku u galay. Wuxuu sheegay ciddii lagu soo ogaado in beeca ay ku dartay ganacsiga ay gadayso inay dowladdu ka qaadayso tallaabo adag. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay gaadiidka ay dadweynuhu raacaan in xisaabta dadka raacaysa lala socdo isla markaasina cidhiidhi aan la samayn karin. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in goobaha cibaadada sida masaajidda iyo kaniisadaha in taxadar xooggan la sameeyo, iyada oo uusan odhanin hal la xidho ama hal la joojiyo, balse wuxuu sheegay in taxadar dadku ay sameeyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynuhu inaan la qaban karin wax shira ama xaflada, taasi oo ay dadku isugu imaanayaan. Qodobo dhowr oo tiro badan ayuu madaxweynuhu ka hadlay isaga oo aad uga walaacsanaa sida uu sheegay cudurka coronavirus oo galabta laga helay 2 gabdhood oo kale oo Kenyan ah, kuwaasi oo hadda isbitaalka la seexiyey. Horey ayaa waxaa u jirtay haweeney lagu sheegay 72 jir oo ka timid dalka Maraykanka, taasi oo ay dowladdu sheegtay in laga helay fayraska coronavirus. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu sheegay in goobaha shaqadu ay sidoodii sii ahaan doonaan, balse dhaqdhaqaaqa badan iyo xaaladda in isbeddel xooggan lagu samayn doono. Sidoo kale madaxweyne Uhuru ayaa sheegay in xaaladda nadaafadda la ilaaliyo isla markaasina dadku haday iska shakiyaan ay aadaan dhakhtarka ama farmasiga ugu dhow. Markaasi qodobada ugu muhiimsan ee uu madaxweynuhu sheegay ayaa waxay ahaayeen mar kale in dalka Kenya uusan soo geli karin hal qof oo ajnabi ah, isla markaasina dadka Kenyaanka ah ee dibadda ka imanaya afar iyo toban maalmood la karantiilayo iyaga oo meel gaar ah lagu haynayo. Dadka aan Kenyaanka ahayn ee waddanka Kenya gudihiisa ku sugan ayuu sheegay inay bixi karaan, balse wax ajnabi ah in uusan soo geli karin gudaha dalka Kenya ayuu sheegay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Sidoo kale wuxuu sheegay in goobaha waxbarashada la fasaxay oo jaamacadaha, dugsiyada dhexe, kuwa sare iyo kuwa hoose, iyo goobaha guud ahaanba wax lagu barto inay fasax yihiin laga bilaabo Arbacada inagu soo aadan. Madaxweynaha ayaa galabta waxa uu ku dhawaaqay isaga oo hadalkiisa ay ka muuqatay in uu aad u dhibsanayo xanuunka laga helay dadka horta leh ee Kenyaanka, in dhaqdhaqaaqa la yareynayo si dhowna loola soconayo dadka looga shakiyo in ay qaadeen cudurkani. Cudurkani ayaa si weyn caalamka ugu sii faafaya. Maanta oo keliya ayaa waxaa la sheegay dalka Talyaaniga in 4,300 oo qof oo horle laga helay cudurkani oo maanta keliya baaritaan lagu sameeyey. Cabsi weyn ayaa caalamka soo wajahday cudurka coronavirus kadib markii uu ku faafay guud ahaanba qaaradaha uu caalamku ka kooban yahay.